xildhibaanno ka tirsan golaha deegaanka Gabdhaha ayaa maanta maayarka Gabdhaha u gudbiyay waraaq qoraal ah oo ay kaga dalbanayaan inuu qabto kalfadhi aan caadi ahayn oo ay doonayaan inay xilka kaga qaadaan. Warqadan oo isna maanta loo dhiibay maayarka waxaa ku qoran 9 qodob oo ay sheegeen inuu maayarka Gabdhaha jabiyay oo ay ku eedeynayaan. Qodobadaas oo ay ka mid ahaayeen kutagrifal hantiyeed, adeegsiga kala qoqobka bulshada, iyo ku dhaqanka qabyaaladda, iyo jabinta qodobadii golaha xeroosaadka golaha deegaanka oo uu dhammaan baalmaray oo uu jabiyey. Xildhibaanada waxaa ka mid ah hadalladoodii sida tan: "Waa ay taariikhdu tahay 11-kii bishii 7-aad 2018, waxaanu maayarka magaalada Gabdhaha u dhiibnay mooshinkii aanu ku codsanaynay inuu noogu qabto kalfadhi aan caadi ahayn oo xilka aanu kaga qaadanno maayarka. Warqaddii waanu naga aqbalay, waxaana rajaynaynaa in 13 gudahood uu ku qabto kalfadhigii maayarka sida sharcigu u dhigayo. Wuxuu sharcigu odhanaya waa inuu marka maayarka loo keeno warqadda xilka qaadista ama mooshinka kalsoonida loogu qaadayo, waa inuu muddo 13 gudahood ku qabto. Haddii uu ku qaban waayo, wuxuu noqonayaa maayarku dembiiluu sharcigu aqoonsan yahay. Warqaddii mooshinka ahaydna waa nagu dhiibnay maayarka, wuuna naga aqbalay. Bada saabkana waa nagu dhiibnay tii wasaaradda daakhiligana hadda gacantan kuhaynaa waa nagu gudbinaynaa. Walaamay 13 ee mooshinka lagu qaban lahaa gudahooda. Maanta kow nooye bisha 12 tahay, waxaan leenahay insha allahu tacaala kulley sababaha mooshinka keena waynu isla wada ognahay. Maayarku wuxuu ku sifoobay shuruudihii uu xilka ku waayay oo dhan: qabasho la'aanta kalfadhigii golaha deegaanka, xaalad musuqmaasuq oo baahsan, kala socsoc ummadda oo kala socsocay. Sida uu maayarku sheegi lahaayeen, waa lalaga hakiyey odhadkii oo waxaa laga hakiyey xukuumadda. Iminkana waxaan leenahay mooshinkii baanu farta ka saarnay, kabalima kale cidda ka hakisa ayaynu insha allah gudulaha kariim aad banao oo caddaan doonta. Ismanalihii maskaxdayda kuma jirto madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland musuqmaasuq lama musuqmaasuqay, hanti badan oo laga qabsaday, hanti laga ursaday ayuu joojinaya. Laakiin tamaanta uu meel kasta oo la marayo maayarku leeyahay iminkana Ingiriiska u baxaya oo waliga joojiyey waa taa. Iminkana waraaqdii mooshinka u dhiibnay iyo xaaladdu halkay marayso. Run ahaantii saaxiibadayda oo soo sheegay mooshinkan aanba horbaari oon sheegay inaan gacanta ku hagno, laakiin maanta mooshinkan gacantayda ku baxay. Waxaana gaarsiinay maayarki. Maayarku mar labaad ha xaqiijiyo awoodda golaha, hadii golaha awood mar labaad ha xaqiijiyo inuu golaha hadii mar labaad ay cimaamada saaraan si uu ugu kalsoonaado codkiisa iyo maayarnimadiisa aan booqduqa magaalada inuu mudo. Waa hadii uu ku guuleysto ha isxaqiijiyo. Si kastaba ha ahaatee, muddooyinkii u dambeeyey waxaa cirka isku shareeray khilaafka ka dhexeeya xildhibaano fara badan oo ka tirsan golaha deegaanka, iyadoo uu maayarku baryahan dambe adeegsanayay ciidamada booliiska oo uu ku wareejiyey xafiisyada iyo goobaha uu tago. Waa Badhe, telefishinka Badcas, Gabdhaha.